waa kayd casri ah oo ku habboon dhanka dumarka kana caawin doona baahiyaha gaarka ah waana qorshe cusub oo hanti abuur ah waa adeeg haweeneyda si hufan ugu shubanayso bangiga lacagta soo gasha taas oo wax ka qaban doonta dhanka kobaca dhaqaalaha madaxa horumarinta amal banki ee magaalada Kismaayo Maxamed Daahir Cabdullaahi ayaa sharaxaya barnaamijkan Marwe Seefin iyo sida ay dumarku uga faa'iideysan karaan faa'iidooyinka uu leeyahay oo bangiga amal ugu talagalay waxa kamid ah waa barnaamij ku habboon marwada ka qabtiraya baahiyaha nolosha waana hindiso cusub oo bangiga ugu talagalay inuu ku hormariyo bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dumarka wax raga ma fadhiyaan meesha Soomaaliyeed barnaamijkan waxa ugu talagalnay maadaama laf dhabar ay u yihiin qoyskii dumarku u yahay inaan ayagii u shaqeyno oo laf dhabartii maadaama ay yihiin cidda wax aruurisa Soomaalida ee wax kaydisana ay yihiin dumarka waxa ugu talagalnay markaas inay dumarku ka faa'iideystaan ayna baahiyoodii shakhsi ahaaneed ay ku hormariyaan baahiyii qoyskan ay ku hormariyaan baahiyii ganacsigoodina ay ku hormariyaan waa adeeg si hufan ay marwadu u dhiganayso lacagteeda lacagta gacanteeda soo gasha haday ka timaado ganacsiga ay lahayd iyo hadii ay ka timaado tii qoyskii oo biilkii aad ka dhigan kartid si hawl yari ah ugala bixi karto waxay kale oo ay sameyn kartaa si hawl yari ah bay ugala bixi kartaa lacagtaas account-ka oo macnaheedu yahay amal banki waxay sameysay xarumo badan Kismaayo kaliya waxaan ku leenahay hadda 3 xarumood xarun aan daafur rabnaa hadda iyo 2 xarumood oo kale oo suuqa waliba ku dhex yaala qofka markaa si fudud ba xarunta u imaanaya markuu kaydiyay kadib uu kala baxaya si fudud buu kala baxaya adeega Amtel telefoonadana waa soo wadnaa sanadkan cusub dhaxiisan daafuri doona inaad telefonkaaga ka dhex dhigatid baa noqon doonta mustaqbalka dhow 2 bilood kadib ama 3 bilood kadib inaad telefonkaaga lacagta ka wareejisid account-kaaga aad wareejisid oo Amtel baan furaynaa sanadkan gudihiisa ilaa aad u yiraahdo adeegaas marwadii baan ugu talagalnay waxa kale oo jira bangiga amal ugu talagalay bulshadii Soomaalida hadaan aan dhaqan ahaan Cabdullaahi Cabdisalaan Sheekh Axmed oo ah madaxa amal bangi ee Jubbaland ayaa ku booriyay dumarku in ay ka faa'iideystaan barnaamijkan Marwe Seefin asagoo dhanka kale ka hadlay muhiimadiisa adeegyada keeno waxaan ku boorinayaa inaad ka qayb qaadataan inaad ka hor samaystaan inaad digaag samaystaan waxa weeye maalinkii hadaas digato $5 waxa laga yaabaa muddo kadib in ay noqoto lacag buuran laakiin inaad guri weyn ku dhisato waxaan xusayaa maalmo weyto gabar baa 2008 akoon ama ka furatay maalin walba $8 $5 bay dhigaysay runtii maamo waxay ahayd agoonley agoon koriso maalin walba xafiiska booqatay akoonkeed wuxuu gaaray $20,000 waa muddo 10 saac 2008 furtay waa lacag aad u weyn qof mana dareemi kartid marka waxaan leeyahay waxaan ku boorinayaa inaad isticmaashaan adeegaas waxa weeye waxaan u soo joognay oo soo aragnay oo runtii aniga Cabdullaahi la kulmay maamo biil wiilkeeda dib ugu soo diro biil walba $100 bay gelisaa shubca hoosteeda biil walba $100 way baaqadaa madaxa maalgelinta ee shirkadda Amal Haroon Cabdi Cali wuxuu boogaadiyay dadka akoonnada ka furtay shirkadda Amal wuxuuna sheegay barnaamijkan lagu magacaabo Marwe Seefin in uu yahay adeeg cusub oo hooyada ka caawin doona arrimo badan oo ku saabsan dhanka qoyska inta maskaxdaada markiiba inay ku soo dhacdo Seefin see ku samaysan kartaa bishii waxa ku soo gasho 400 300 waxaad ku bees gareysay baahida guriga ayaad ku bees gareysay iyo baahi gaar ah oo aad haysataad ku bees gareysay marka lacagtaasi aad ku bees gareysay baahida guriga aad ku bees gareysay oo ku soo gasho ma dhici kartaa Seefin inaad samayso hadii talaabooyinkan soo socda aad qaado waxa waaye waxaad ku guuleysan kartaa lacagta Seefin inaad samaysto maxaa kamid ah waxa dib raadraac ugu sameynaysaa ama tracking wax loo yaqaano lacagta meeshaad waxyaalaha aad lacagta ku bixiso tracking ku sameynaysaa kharashaadka aad bixiso bil walba dib baad u raacaysaa kharashaadka marka dib u raacdo waxaad kharashaadkaasi aad arkaysaa waxyaalaha aan munaasibka ahayn oo lacagta aad ku bixiso qaar kamid ah dadkii ka qayb galay bandhigga barnaamijkan Marwe Seefin ayaa ka hadlay sida ay u arkaan adeegan iyo muhiimadiisa waxaan helo waan ku shubtaa boqolka labada waan ku shubtaa marka rabana waan ka soo baxsadaa marka adeegi aad aan ugu baahnaaba haddana alxamdulillah
aadan ugu baahnayn haddana waan u sii baahannahay welina horumarkeena waxaa ratiin waa lidin sameynaya waxaan uga baahnan inaan ka heli karnaa si weyn aan u arkaa amal waxaa ka mid ahay dadkii kobcisay oo sida wanaagsan ee ula dhaqantay ayada maalgelisada qaasatan barnaamijyadeedana barnaamijka igu martiqaacda waa fuliyaa marka alxamdulillah ilaaha mahad leh amalna waa u mahad celinaynaa Mas'uud Cabdullaahi Aadan Jubbaland TV magaalada Kismaayo.